بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميلو البوء جوكتان تاني وورباهين تا اسم سي موقال كان وكي كن سقال بقول لحي أفرتناد ومرو البقات هودا كلاس عطان ورك حقيقوين كا جنال كان شرقو اللغة دمو جديد اي دكتاي اي اسدبجوغا نين لي رادو ياسين فري وأن رجعنا يقدوميه يعني مضيحي هاي أدى نسا قبل كبنا عدر إنو أهانجري وياجي فرماجو وجوغي محمد حسين روبلي رئيس الوساري رئيس الصوماليا إيو محمد عبد الله فرماجو مركا استقالينا نقضي طليها كميلغاركا هاي أدى نسا كاسو بدلي فأد ياسين حاجة ظاهر ninkaasi u dhashay macallin diblaawe abgaal waaysle shirqool in lagu dilaala doonayo hadda yasin faray shirqoolkan lagu dilaayo ilaahay baa wax dila waxa lagu soo daray liiska ayaan dhawey markii la qoray liis in la dilo axmed abd kaari qorqor markuu diiday إن لغو دولو بنتلان مركو ديدي إن حسن شيخ محمود او دلو مسؤولية دانا ساقو او قاتو دلك حسن شيخ مركي او ديدي كاريه وعا الله فريستي لمبركو إن إساق لدلو لمبر لبا إن لدلو نين لي رادو علي جايته وحاندي لها جامع وسيرك غاشاندي تيك توك او دا شايدي لي مريفلي قومية دا مايلان waxaa la qorsheeyay in la dilo markayse Cali Jeyte baarsha sidaas ay u taxnayd in la dilo General Odowa Yusuf Raage oo isagana taliyay hore ciidamada xoogga Abgaal ah harti Abgaal in la dilo waxaa lagu daray gadaal lagaga daray Yasin Farey Yasin Farey waa nin macallin diblaaw u dhashay oo Waysla hadana sababta Yasin Farey loo dilay maxay tahay waxaa loo dilayaa oo la yiri ninkan sir fara badan buu hayaa yacni sirtii ikraan tahliil faarax meesha ay martay sida fa'ad yaasiin uu u og yahay oo kale u og yahay ikraan tahliil faaraxna annaga inagu maqan tahay sida ay yiraahdeen waa inaan annaga qaarajinaa qofkan marka yaasiin faray ilaahay baa wax dilay laakiin in liiska lagu soo daray ayaan rabnaa inaan sheegno haddaan nahay warbaahinta smc siraana soo bandhiga سيدي هامبا نن ليرادو محيدين واربع شادور وبغرتو يدا يعني معلن نبلا وكسو جيدا ايا تليها نيسا اي قبل كبنادر اها واتيلا داوعي ياسين فري وا الماديرو الا يهد ماشو مرينا داوع عاسي وركيسي اذن كان نو شيغاي نن تليد دوفان كاهانجري ديلا الا يرادا انو مليناي وعيرا ayaa xibintiisi hadda si kumeel gaar ah wali u haya waa niisa oo marka aan leenahay laamaha amniga oo dhan habar gidir baa la wareegtay abgaalka nafsadiisi ayaa gacan ku gambada hadda magaalada muqdisho federaal iyo gobolba aagga tareedicho magaalada muqdisho duleedkeeda waxaa lagu shirqoolay askari boliisi militari ah oo askartii gadaal laga soo tababaray u eg askarigaasi sawirkiisi waxaan u malaynayaa waa kan waa la shirqoolay askarigan waxaana shirqooshay gabar uu shukaansanayay gabadhaasi qabiilkeeda anigu ma garanayo ilaahay baa iga yaqaana gabar ayaa loo soo diray gabadhaasa shukaansatay shukaansiga say u wadeen markii dambe iyada ayaa shirqooshay xalay ayaa lagu dilay tareedijo askarigan wuxuu u dhashay digil iyo mirifle qowmiyadda mailand waa blaiska militaarka ah aad u jeedaan waayahan shirqooladu way bateen sidaan sheegaynay noocyada kala duwan gabdhaha ayaana laysu adeegsadaa ayaan dhoweydna waxaan idaacadaha ka aragnay maxkamadda gobolka banaadir oo soo saaraysa gabar yar oo qurux badan taasoo tilmaantay in ay shirqoolaysay saraakiisha intay shukaansato ay ballamiso
مركز كده من التربونك آج التربونك اللي جود لهاي مركز التربونك عدة أبضن أدينك أيها النوسو شيء دهنا ضل كم رأيك كنا وحاله جو قبطي حفلة دي اللي جود تاجر أيه أما اللي جود سو دوين أيه رئيس الوزراء حمزة عبد البراء أولوي كان واركو رئيس الوزراء سيد عن شاك نيبا حفلة دا سوحا هربو دا هي بابلي باش الدارات ايوغو الرئيس ابصمي حلوغو يرادوغو موغا هراب متهيد وحا تاينين دارو دا ايهوية متهيد وانا تان حفلة دا وحالي طولي كاقود بدايي حفلة دي سشان ساعدود بي سعوتي سومالي وردان واي تاكتاي وسيركا قرشاين تنوى اوتاقي بانا بانا لكن بابلك وحاوذي دارود هرانو والي سوكود داقالي حفلة داسي سيدا آن إذن لو داقنا انتان لقبان كهر حفلة دهران إن لو قبتال ربي لكن إن مالين ديب يا مال مد ديب لوغو ديغو أيو عطسة داي سيدا آن شاكنا أدبوالا ليال ورقوا إستبجوك إلاي ترا أفر جير أيا حاليتو لدقالك لسكولا اللابتي مغالا دبين نبو اسكري بليسكا ايا دينتاي سيد ان اغنهاي جلبهن والله آسي قوليها صوير راي ماركيسي شبابكا ان مايغا هين ليغهن والله قلوفتي افرط ميلود اما افرط غوربنا والي جبيين عوضنا مغالا دا مقدشو اما قلبتا غوري احطبا معارضكي خبي اني كدولان لولكو دا وديقلي مرفلي odayaashi waaweynaa aad u taqaanaan naagii hiraab waxay rabaan inay u tagaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe oo ay doonayaan inay yiraahdaan Aadan Madobe macnihi nagu garabsi la dagaalanka maamulka inaan burburino oo anaga shaqaalo ah hawi Aadan Madobe arintaasii aad buu uga biyadiidan yahay wuxuu leeyahay in walba deegaankiisi adeerayaal anaga deegaankeena hadaan burburino xageen aadayna حقين كسو قلي دونا ما إسبارادة حد تالي إنان كا قادنا ميسا إسبارادة إنان كسي حوجنو أدوغو آدن مدوبي دونيان إناي لكل ماان كلي كولان كاسي وحي كسو كردنا وان إذن لسعود سين دونا دي إلهي أكرر المقبول سيس دبجوغا إيه يسوسو تريسا معارضة دا حدالكي عبد الرحمن عبد الشكور ورسميح اللي بان كاسي وكو يرى رير عبد واق وولا له رير لاسعانو دلمن عاوينتا ماركيس اي عاويين ويري سيديباد وعاوين كرتان انا نوغي الضباء بل انو دقي سنو قيب كمي دا عودتك ددوينها تمانتي نصاحب الله على انو السلام هيا سيقارا وصلاة ولي اسي ميل قوني ايغي الله ميل فقب ايغي الله ملاك تواق وحمدان الله ادي واردك بحر ربين اتشوابه عبد الرحمن عبد الشكور waa meela balan ka hadlay war shabeey war u siiyay wareys u siiyay shabeelle waxa la caawdo lacag laga baxshay beer class aano al shabaab haga horta adrihaan waxaan ku leeyahay adkor ba abdullahi sallallahu alayhi wasallam xarisay dowlad saxaalay in habar gidir wasiir xuyeen wasiirka arimaha gudaha wuxuu yiri Itoobiya Soomaali halba sabab ma seenayna abdullahi sallallahu alayhi wasallam xarisay wuxuu yiri waxaan u maleeynaa inuu abnormal ahaa that time xilligaas abnormal buu ahaa hadda adrihaan waxaan maleeyaa in abnormal taadu cid ku xishay ma hayo doona wax cashada lahayna dibkeeda leedahay horta waxaan ku sheegay dal la waxa ka taqaana gari jir dad la indha ka taqaana iyo mahad ka wan ma garanaysaa dal la gari jir ba ka taqaana dad waxa ka taqaana mahad ka wan le gari jir waxa wadna ku haysa waxa la leeyahay waxaad ka hadashay lacagta caawada laga arusho la geeyay saano waxaad ka hadashay dagaalka shabaab waxaad ka hadashay dagaal la soo hurinayo horta lacagta caawada waxaan ku sheegay caawada iyo fadhiga la iyo balanbal iyo ADS go hooyinayo alshabaab ma joogay guriga uu joogay guriga ha ka hadlina walaal ka ka hada marka alshabaab iska nadiifisid yaa soo imaanayna lacagta caawada laga aruurinayna waxba kama gelin adiga waxa tii hadii aad u baahan in la ogaado weey tii aad ka hadlay qaxootiga masaakiinta barkacaasha yaa kula ogaa ma ka waan la yahsan munaaf waa kula ogaa soo baa kula qaybsaday taas dagaalka alshabaab dii lugu waa xaalad Soomaa macnaha lacag la xaday dagaalka shabaab kan madnuuc Soomaa bidda kale waxaa tii alshabaab halaal dagaalama alshabaab hal shay siyaa way malaba alshabaab baa sheetay anoo hal alshabaab baan qaana ninka iyo heliwle iyo mahad tawaanle iyo mahad karatay saddex meel maad hadal waay dad ay madax u yihiin baan anaga naqaana xasan munaafiq oo gudoomiyow yahay soo ma garanays iyo dambujidid
waxa tiray colaada la hurnaa dad baa isku dhina shacab hadda maanta loo fadhiyo bisha 24kii September ay tahay oo axada ya shir waxa uu fadhiyay Muuse Biixi Ismaaciil Jawaan ya Xasan Munaafiq si loo qabso laas aan oo gobolada lagu soo kaxay dagaal een qorqor waxa ku dishay in laga weeraro diida galgudud baa waxa la yaa Puntland laga weeraro galgudud diida ma garanaysa marka dagaalka aad hurnaysid ayaa waxa leedahay nin baa waxa la qoray daba qaaday marka isku dhajiyo wuxuu yiri yaa gubay marka ay dhawa kariga baa sheekadaadu iyo dibta isku qotid waxaad leedahay aqliga isaga fadhidaa oo ma leeyahay adoo aqliga fasada kala soo baxay la hadal salaam aleikum raxmatullahi wa barakatuh bal aad waxaan ka codsanayaa CDC saan soo maqalno aniga Cabdiraxmaan Cali Suqur bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaama ya bahda ku xiran SMC iyo macan leedano aabahooda wa salaama ya aniga waxa tawaan ka mid ah ku xiran waxaan rabaa oo ka codsanayaa Cabdi Suqur ninkii Cabdiraxmaan Suqur yaa aniga inaan iskaana maqashiisad Cabdiraxmaan Suqur wuxuu aad ugu xumaaday aabud waa oo laascaano u gurmatay laascaano aabud waxa uu dhahay laascaano u gurmatay iyo ku xumeeyay gabdh masaakiin oo walaalahood la barakacshay biilkooda u horay u quuray iyo ku xumeeyay wuxuu kuleeyay waa inaan ogaada anigu horta adigu yaa tahay adawaatidii qadwaanis adigu yaa tahay asoo shaqaysa ya hasan jeer wuxuu ku yiri inta barakacyaasha digil iyo barfees ku soo wartay waa xamar yeeda jooga hadana kaar been noo sameey lacagtaan ku xadnaya xasan munaafiq waa ku yiri Cabdiraxmaan Suqur hal baan kuu sheegaya waxaa la yiri daqsid wadu badan fuudka uu buu ku dhacaa hadda marka fuudka uu baa ku dhacay saaday sida ii muuqata nin warbaa kuu sheegaya horta waa walaalo lubaante lascaana iyo cawda walbaante hadaa cawda qaaragtay lascaana waa aragtay dad lascaana aragtay cawda waa aragtay dad cawda qaaragtay garoow waa aragtay dad garow aragtay kismaayo waa aragtay dad kismaayo aragtay gado waa aragtay ma garanaysa dadka soona deris kalaana dib iskuma qabno si digil iyo mirifle wax dhib isku jiraa weyn dib iskuma qabno sidana dulmino dulmi barbu dhacay waa laga toobad keena adiba ku haray oo dhex taagan lagaaga guur iyo horta ma ku sheegay dadka waxaan ka taqaana in dacade oo umada islaamka biyaha ka iibin jiray wabiga talab garjir baa ka taqaana dad waxaan ka taqaana in dacado umada islaamka biyaha wabiga ka iibiyay inta xog awood u helay iyo dad waxaan ka taqaana in dacadahaas iyo ninkii ay maysa mahad ka kawaan leh ya Xasan Munaafiq Xasan Munaafiq ku dirsaday in dadka dhabarkayaasha ay talo soo toogsado hadana waxooda cuno niyo bakhaaro weyna furtay iimaanka Allah kugu soo iska dhaaf waxa soo hartay in adeer haddii raab tihiin horta meel miishay kada meel daro degan yahay kaliya oo alshaab joogo kede ba joogo cawdo qama joogo lascaana hadal gaxsan jirto waa laga saaraa waa Soomaaliland ee Puntland ba joogo jubada hoos jooda dhaxan oo hartay hoos jubada dhaxan waxaa ku hayaa Xamidoobe waa ka saarayna insha Allah taala anaga iyo dadkii la digan walaalaha digil iyo barfi ma garanaysa waxa soo hartay saaxiibow hadda aad wax ka qabanaysid horta bal afkaaga yar yahay samaqshi shalay waxaad lahayd gabdhaha naga waxaan u geeyaa sayn uur u qaadin la haysto gondob iyo kaniniga kala dhalmada dila adoo walaasha gondob u qaada iyo kaniniga arquurka maana uurka baajiya ya ay ku tiraa oo ii keenay mid difaac ka sida marka la ifuulo aan isticmaalaya ayaad xartay cadaw ka sheegtid saaxiibow waxa soo hartay Cali Guduud yaa degan Cali Guduud meeshii Allah ila gorno baa laga soo rushay ma marrihaan baa degan ma rubaanta degan ma ogaadeen baa degan ma majeerteen baa degan ma digli imir faa degan ma jeer weyn baa degan midna ma degan adaa degan waxa soo hartay gobol daba iyo dacal shabaab haystaan adaa ka jira dhagaxi bariga dhusuureba aad ku noolayd halkaa kaliya ila Soomaali ka degtay shabaab ba haysta gabdhaha caawud waxa ka sheegay caawud qal shabaab ma jooga mana iimaan karo lascaan hal gabsadooda waa laga saar shay laakiin oktoobar baa agosto baa laga saar Puntland ka maca kadalik 19 baa laga saar horta su'aashaas weydiinay waxa ay al shabaab keenay Soomaaliya yaa haa keenay abar gudiri isaga ba keenay
هذا حشعرو يداهر أو يسبح كاني هاي يودي بن رسالة يودي بن إساق يودي بن إساق مال بتحوس حوله يا بوك على غلايا أشرع أدو كلايا أنا الخصك هايس ما هتكمل أنا كتير مروية ما هتكرثي يجين طن من عير ما أدو جالس شيء تاسو عير بتي الله وحى أركو عير عم ده حاكو يلا وحى أقي أو إيمان أنا دادينا يا حد يلسا حفيرين العقد قبلها مساكين تا قبلها ولا الله ولا صبر كعفي أو وأروريانة وحاد عرقتا وحي أتوتو قصتي يا كل حصان طبيعي أكاوت بلتي بجرة أبي حصان منافق بصميسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع العدو وحان كاعو صنايا هنجي عبد الرحمن عبد الشكور إسكاننا مغشي وما حصانتا أما أنا دو أنخو في عنا هاي عدك إن لو سو قد بيا أنه فرين تور باين تي اسم سي قفو هذا بو وسو قد بنينا هل كاسان كو جوجينينا شرقول كمسول ك للربا إن لدلو ياسين فري ويدم جديد أيوه شيء فردوسك